Yeah, I don't know who I'm going to be.
weynaha waxna looga qabto oo dadka reer Ogadeniya sida Soomaaliya wax looga qabto dibadisina la siiyo haddii la rasiday waxna halkaas ku kulanay gabayda furma haddaa sida ku daraa intay ka bida qaadi lahay marka koobaas waxaa ballaabaxaa lamaylaanta waxa aanu ka soo ballaabaxnayna waa dhibaato ma haysata awgeed dhibaatona ma haysata waxaa weeyaan waxaanu ka soo qaxnay afar webi baan meela aragta soo bixay afar webi dhibaatadii aan uga soo qaxay maanta waxay ugu haysataa xeeba dhammaan dadka laga dhibaato weyn oo ballaaran oo la gaari karin ma haysata waxaana soo qaxnay Ethiopia waxaan ka soo qaxnay waa gumaysiga Ethiopia gumaysiga Ethiopia waxa ay nagu dhigtay sacaadana oo dambe haddii aanu joogno kun sano oo dambe xitaa naga rari mayso marka walaalayaal dadka naga dhibaatada uu qabo ama dhibaatadii aan soo marnay lubbuna kale oo isku soo wada baxeen caruurta alaasha kulli waa wada aboon haweenkana marka minana sa loo saari weya tahay waxaa weeyaan siyaasiyiin ma hay ma jirto shacabaan ma hay masaakiin baanu nahay waxaa weeyaan ummadda walbana caalam bay iska leedahay waxaa weeyaan soomaalida halkan joogta ma siyaasiyiin ba caalamka way wada qabtaa dharkaa ku wada buusan caalamku meel walba iska yeela ma ayan fuusha iska noqotay waxaa meel walba dhalinyarada iska samaysa annagu siyaasiyiin caalamkuna lacag ma joogo waa meel isku tahay Ethiopia waxay naga ugaarsanayso in ay adduun weynaha noo aragtiiso in waddankoodii nabad yahay in waddanku horumarsan yahay waxbana kama jiro laami baan dhisnay barwaaqaanu samaynay adduun baanu horumarinay waxba soo jira dadka ay hadda naga qabsadeen ay la tageen kulli xaasbisay ku ahayaan qaar waa la gagowracay dadaha waxay ku sasabtaantay inahan waa ku guursanaynaabay la tagayaan dadka naga laga laayahay arrintii markii la marnay ayaga la tagaya saacadda waxaan ogahay shan gabdhood oo eheladayda ah qaar nairobi lagala tagay qaar ragga arisa lagala tagay inay hadda jeelka jigjiga ay ku xidhan yihiin yaan hadda ogahay raggana waa la gowracay meeshaan dhexaan lagu qabayaa dadkan marka waxaa la leeyahay waxaa lagu madaxtinimaa lagu raadinayaa wax nabada oo waddankaana ka jirta ma jirto waa la gumaanayaa shacabka naga hooyooyinkana waa la gumaanayaa caalamka waxaan ka codsanaynaa oona caalamka u gudbinaynaa dhibaatadanada in wax laga qabto lana arko loona soo jeedsado waxaanu doonaynaa masaakiintan haddiina ogoonta ee haweenka ee maatida ee maxasta ee jirdilka iyo kuftiga iyo dhibaatada intaba loo wada geystay caalamku inuu arko waxna u ka qabtaynu doonaynaa dadka haddii la yidhaahdo noo soo kabaxayaainaa halkan la idiin daayoon danka dib laydinku celin baa rabtiin se waxaa rabtiin in ama taqaanaa waxaa ugu dinisawadalka naga cadowga oon ka kicin cadowgii annaga oon ka kicin kuma noqonayno mana doonayno cadowgana inuu ilaahay noo dhaafaan noo dhaafiyaanu baryayna ilahay baanu ka baryayna inuu ilahay cadowga noo dhaafiya dalka naga annagaa kicin annagaa doonayna ma rabno waxaad joogay cadowga ethiopia hana dhaafto markayna dhaafto inana
ka maxaad u gudbinaysin waxa inaad si aashi ahaataan miya rtaan oo aad sii joogtaan aalamka waxaan u gudbinaynaa yaa waxaad dambaan nagu qabatay waxaan ka rabnaa dib u dejin iyo in meel nala geeyo in meesha calagu nagu soo geelayo maba doonayna in wada saddexaad la idin gudbiyo in wada saddexaad haddii wixii nala heli karaba wixii nala heli karaba inala nabadgelyo ka keenno nafaanna u doonay nabadgelyo aanu doonayna abaaruna nama keeni gaajilinimayna keeni walaalow meel aan nagu iman karna caadi ugu naga soo waarsan karay nagu soo waarsanay nagu iman karina rabnaa aad iyo aad baa mahadsantahay.